بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ما سنتين بها سعادة رنتي ما أنتوا بالوين دورشة نصوت ماضي نهولك دورشة مقالة بوساسو براسي نحيتوك يالي رنتي مركور سنة هي مهدرين يا سنة دمير وبرخة بلوك نبي مركة لبعض قد يجي دورشي كتشغيني يوضياشي يرقويكي dhamaan gudiga amniga ka shaqeynayay ayaa mahad gaarsiinaya runtii waa maalin taariikhi ah maanta maalin weyn insha Allah waxaan rajaynayaa in filimada maanta uu doortay ee halka uu doortay ee matalada lagu baahan yahay ee Puntland ee Puntland dowladda federaalka Soomaaliya in insha Allah uu u fududeeyo suuliyadda waxa u baahan tahay amaan waxaan rajaynayaa amaanadaasi ay qaadaan oo matalada daba ay la yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan isku xirka maamul goboleedyada maamulka Puntland iyo dowladda federaalka runtii dowladnimada hirgelinteeda ay ka shaqeeyaan danaha qaranka ka shaqeeyaan aad baa mahadsantihiin.